suxufiyiinta soomaalidu in anu saan aaminsanahay shaqadooda ayna kasoo bixin. Markaan leeyahay saasna kulligood ma wada lihi, laakiin kuwii xumaa kuwii wanaagsanaabay wasakhaynayaan. Marka suxufi guud baa yaa loo arkayaa. Marka isagii wax sixi lahaa hadduu khaladkii qeyb ka yahay, waxaa meeshii ka baxaysa shacabkii loo adeegi lahaa in wax beena loo sheego ama waxaan jirin ama khilaaf la dhexgeliyo. Taasaa keenaysa marka suxufigu mas-uuliyad gooni ah baa saaran in uu waxa uu sheegayana sax yahay, kana fiirsado uuna fiiriyo waxaan inuuna khilaaf iyo dhib keenayn, mar walba uu isku dayo inuu ka shaqeeyo horumarka ummadda. Jamal ayaa eedeen culus dusha uga tuuray warbaahinta iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed. Haddaba Jamal ma shalay ayuu saxnaa mise maantay ayuu saxan yahay? Muuqaalkan aad iminka sida tooska u daawanaysaan waa Jamal oo warbixin ku qoray bartiisa Facebook, isla markaana madaxda Soomaaliyeed dhaliilaya. Goormee ayuu saxaafadda ku soo biiray mise ka soo shaqeeyay dalka Soomaaliya? Waxa uuna ku jawaabay sida tan: wadanka Soomaaliya gudihiisa maya suxufi kama noqonin. Si caadi ah saxaafadahan waaweyn waxaan u bilaabay 2008. Haddaba ninkan aad u jeedaan oo markaasi dhaliilaya suxufiyiinta Soomaaliyeed isla markaana ah qof aanan waqti badan saxaafadda ku jirin, ayaa waxa uu si dadban iyo si toosba u caynayaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda Soomaaliya, isagoo dhaliishiisu ay tahay mid dhammaan bulshada Soomaaliyeed uu ku aflagaadeynayo. Arrintani oo dad badan ay si weyn uga caroodeen, isla markaana baraha uu ka isticmaalo bulshada uu ku dhaliilay madaxda Soomaaliya, ayaa dhanka kale waxa uu mar sii horreysay isku dayay in uu warbaahin uu ugu magac daray Dalsoor uu aasaaso. Dalsoor muhiimadda ugu weyn ee loo bilaabay waa inay u adeegto bulshada Soomaaliyeed. Annaga u aragnay inay ka maqan tahay warbaahin madax bannaan oo muhiimadda siisa danaha Soomaalida. Bulshadana waxaan u soo bandhignay muddo dhowr bilood laga joogo in ay na taageeraan. Haddaba warbaahinta uu sheegayo Jamal ma mid dalka duminaysa mase waa mid dalka dhisaysa? Tusaale ahaan, dalka Jabuuti waa dalka koowaad ee walaalka la ah Soomaaliya, isla markaana waxyaabo badan ka caawiya Soomaaliya. Jabuuti la'aanteedna aysan Soomaaliya jiri karin, halka Soomaaliya la'aanteedna Jabuuti aysan jiri karin. Jamal oo markaasi warbixin ka diyaariyay dalka Jabuuti waxa uu ku eedeeyay in uu haysto kalifistalis oo uu ka waday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle, taas oo gaf weyn ku ah saxaafadda uu sheeganayo Jamal, isla markaana uu meel weyn uga dhacay jiritaanka dalka walaalaheen ee Jabuuti. Jabuuti waa dal yar oo ku yaala bariga Afrika. Bulshada ku nool waxay u badan yihiin Soomaali, waxayna qayb ka tahay Soomaali weyn. Laakiin Jabuuti ma dalba mise waa shirkad qoys maamusho? Kani waa Ismaaciil Cumar Gelle oo loo yaqaano IOG. Dalka wuxuu maamulayay ilaa 1999-kii. Muddo intee le'eg ayay u dulqaadan karaan shacabka reer Jabuuti xadgudubyadan uu samaynayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle? Suxufiga haddii uu warbixin ka diyaarinayo dal iyo dad, warbixintaasi yeesan noqon mid wax dumisa hase aatee ha noqoto mid wax dhista. Laakiin Jamal ayaa warbixinadiisa waxay u muuqdaan mid waafaqsaneen sharciga saxaafadda, isla markaana uu ku xadgudbay. There are reports that Westerners are part of the attack, including an English woman. Can you confirm to us? I'm confirming to you now, and I said it yesterday, that we don't use women on the battlefield and in the military.